أركان الحج مرر بضم با انتي صفة الحج لغا هالي او لغا محاضر يي ام باي ايات صونق نقطة بل هاوش ان بدل وحنو بدل ان روح مسلم كعامة ان لوش وحج كيسا وحا هادو كتاق وكبري لان تينا حج اوسن سعونين ان يا شيخ هادو كتاق عدور دار او غتاق ام عدور دار لان او غتاق حج كو ورا وعمي حاجة نو سو برين سنوين كيسا وحيابا حرام تلا اسكا الالين كدب مركا ان يرو كوبان قابكي اسكو حنانا مر عن مره ساسا كرون تاي وحا حج كو كبري وحنا كبري ما هي الا اذا هرون ان لو تلمام الروح صفة الحج قاب كاسا لو حجيا هل كان مر هل كان مر سيدا يل سيدا يل وحبذا كسعوا وهدو فودا لسلقلي وشيء سنة الله غيابا إن لغو دقالامو شيء ركن وحدك لأنتي أوسن سعونين أيا الله غيابا إن معقابك الله وقاته أركان الحج وحاويا وآفر يوا صدح يوا اللبو انتو بوال الشيغة وإذا تكبر يانا واجران يا عفوا كي ريان أجيدا أركان الحج مركان سوق بقبينه أنت أن مرن كلاهي وحين مرن كجر وقدر الدونا أنت أن مرن كلاهي وحاوي وقوف عرفة مالك السقالات إن العرفة استاقته مالك السقال العرفة إن لا استاقه وركني لأنتي حجك أسنى سحين هذه اللغة تغانا حجك أسي مجرو لما نصو قضيين كرا وقوف عرفة حجب الله صو قضية وقوف عرفة قد ضملها هذو مالين كيساكو دافو إلا بعضور بالا استاغا إلى صلاة الفجر إهبين كمزدلفة الله بريو تاغن يعني هذا مالك عرف الله تاغن هاي الى هبينك كحغا انت ان سلادي الصبح لا غارين حل كمد عرفات استاغ ويدو حجك هذه ما اسحن عرفان لما سو قضيه وحال سو قضيا هي حج دم استرم با سنه دم لا سو قضين كرا عرف لكن قدم لها عرف إلا إجستاغ الحج عرف النبي كيري مسلمين تنا أرن كأسغا واكو إجماعي وركني ركني وحنات أغجيدنا لبا شيبا أغجيدنا ركني وحن أغجيدنا لبا شي شيغا كتغيد يسو حجك أكبري أما شيغا لأنتي إلا لي ما دم حجك سنسحيني ركن وحاجرة مالك وتاغنا هدي آت كتكتو حيثكم ما صح وانا تصور نقطه والاصق التي مادو عرف الله كيض مالين بيتاغن تا يا هذين اسكو قوفلا انت هديكم مودو يكو ضافتو يكو تلاودو هي اسكو دماتي حاجك وابري ركن اسو لكن وحاجر حلقي سادو كو ضافو لا لا ايمان كرو نيرو بعد كسو نقطة دا دونتي عرفوا واكو ركني قال لبعض وطواف الزيارة طواف كله يقان أما اللي يدادو طواف الركن أما اللي يدادو طواف الإفاضة انتو هو اللي يدادا وطواف كي وطواف كبيت كي إلهي كعبة اللي قد طوافه للي ما دمالين كطبنات بشد الحجة بش عرفة صمت قانان هبين كم مزدلف الله بريء الله قصو جرمادي أرورت الله قصو بتاعي الله صومرو منا انتي الله صومرو بورت الله تورتو رحيها تضبط الله قطورو كدبنا الله حيرتو كدبنا وحلا قورعو حق الله سوء هذا ما كان الله سوء وحالي ما ضواف الإفاضة ضواف كله يقاني ضواف الزيارة اللي إذا ضواف الركن بها اللي إذا ضواف كاسي وركن من أركان الحج مالك أسقى هذا لا إيمان ويدو أوت هلمانتو أما أتكس أوغتكتو أما كم ما أوغتكتو كدبنا أن يروي بسوء أدو واد نقون
xajkii weli ma asxin, waa taagan yahay. Diyaarad labaad baad qaadan, waa inaad la timaado. Asagoon lala imanin xajku ma asaxaayo, laakiin wuu dhaamaa, carafo wuu dhaamaa. Carafo maxay kugu samaysay? ayadu waqtigeedu go'naa, hadduu kunoodo ku tallaabo hawshaadu waa isku dhammaatay. Laakiin dawaafu rukni ama dawaafu ziyaara ama dawaafu lifaada hadduu maalinkii kaa tago ood awoodi weydo ama xanuunba kugu yimaado oo intaad kooma gasho Nairobi laguu sii qada, weli waa kuu taagan yahay. Yaa iska hadlayni? Weli maxaa tahay? Waa kuu taagan yahay. Waad noqon, waad la iman, markaasaad si fiican u xalaalowday. dawaafu lifaadahaas iyo wuquufu carafa inay rukni yihiin min arkaani alxaj, la'aantoodna uusan asaxaynin xajkii. Qur-aankuna wuu tilmaamay, sunnaduna way caddaysay, muslimiintuna way ku ijmaaceen, way isku raaceen. Labaa marka soo hadhay, iyaguna culays badan ka taagan yahay. Labada rukni ee kale waxaa weeye asacyu bayna safa walmarwa iyo alixraamu min almiiqaat. Ixraamka hadda aynu ka hadlayno waa ixraamka niyadi, inaad niyeysato inaad xajido, waxaynu ka hadlayno. Haddaad acmaasha xajkao dhan la timaado ood mid aadan ka tegin, xaggana aad niyo yeelahay dirtii aadan u soo xajin ooda soo niyaysanin, xajku waa sixi maayaadi miyaansa ahayn. faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbi axada inama alacmaalu binniyaat. Ixraamka laga hadlahaye rukniga ah waa inaad la timaado niyadii xajka, niyatu lxaj weeyaan. Waa maxay? Waa qastu lxaji wa niyatu xajka, inaad niyaysato inaad xajinaysaan loo jeeda. In ixraamkii dharkii la qaato oo madaxii la banneeyo oon la dadin oo maryaha aan la ogolayn layska ilaaliyo oo hawlahaasi maxduuraatu lixraam baa la yidhaahdaa, gooni weeye. Ee rukniga aynu ka hadlayno waa niyatu lixraam, niyatu lxaj ayadna la'aanteed walaa wuquufu carafaan asaxaynin. Carafa hataa istaageeda ku anfici maayo. Midka asaguna waa rukni min arkaani alxaji bilaa khilaafin. Xajka in la niyaysto oo carafo la istaago oo dawaafu lifaada lala yimaado, saddexdaasi waa saddex rukni oon lahayn muran aan lahay cinda almuslimiin. Wadaadaa intay ixraamka iyo u qaateen laga hadlahay inuu yahay dharki iyo hay-addii iyo labiskii ixraamka ayay meel kale ku dhufteen, ama ka xarmashadii miiqaadka. Farqi baa u dhexeeya madashi aynu ka xarmanayno miiqaadka iyo Lamlam iyo Juxfe iyo Dalxuleyfe iyo Qarnul Manaasil iyo muxuu ahaa isoo qabo ee daatu cirqin iyo meelaha ka xarmashadoodu in laga xidha xajka waa waajiba rukni ma aha. Waajibaadkana waxaynu oga jeednaa shayga aan laga tegi karin haddaad awoodo. Haddii cudurdaar looga tagana uu dhiig kugu waajibahayo, shayga in laga taga aysan bannaanay. Haddii cudurdaar looga tagana xajkaadi dhaawac baa gaadhi. Dhaawaca xajka gaadhina waxaa lagu kabi inaad neef gowracda, hadii neef adha u yaraan u badnaan neef geela. Waajibaatu lxaji kuwaasaan u jeednaa, waana gaari doonaa insha allah. Hadda waxaan u jeednaa arkaantii xajka oo ah shay haddii laga tago xajka uu burayo, haddii laga tago asagoon lala imaaninna xajka uusan asaxaynin. Midka afraad marka waa asacyu, niyatu lixraam, wuquufu carafa, dawaafu lifaada iyo maxay ku afraynay asacyu bayna safa walmarwa, in labada buurood ee marwa iyo safa iyaguna dhexdooda la ordo. Ina safa walmarwata min shicaa'iri illah faman xaja albayta aw ictamara falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima. Afartaas
waa arkaan xaj weeye. Saddexda hore bilaa khilaaf, saddexda hore waa bilaa khilaaf. Midka dambe asacyu bayna safa walmarwa wadaada, waxay ku tiriyaan xajka waajibaadkiisa kana saara arkaantii xajka. Waaday garateen baan u malay cumrada arkaanteeda waa hal iyo laba waajib ama waa saddex. Annaga shaaficiyada waxaan leenahay arkaan cumra waa saddex, niyadu iyadu waa iska meel ool. Niyadu inaad xidhatahay niyatul cumra la timaada kow, dawaafkii, sacyigii, iyo inaad xirato ama aad gaabsato. Arkaan cumra marka haddii laga saaro xirashada ama gaabsiga laga saaro, saddex bay noqonayaan. Oo inaad cumro niyaysato oo niyatul ixraam ama niyatul cumra ah, inaad dawaafto baytullaahi alxaraam, kacbada ku dawaafto, kadibna sacyi aad la timaado inta u dhexay safi iyo marwo, saddexdaa waa arkaanul cumra. Laakiin xirashada iyo gaabsigu ma rukni baa, mise waa waajib? Khilaaf baa ku jira. Arkaanul cumrana waad garateen waxa waajib iyo aynu ku kala duwayno ruknina waa la fahmaan u malaynaya. Waxaa ii yimid waa xajka u laabtay xajkii, maxaynu soo maray arkaantiisii afar buu ahaa, afartee wey ila niyaysto kow, carafa la istaaga labo, in dawaaful ifaada maalinka tobnaad lala yimaado, assacyu bayna safa walmarwa. Intaas wadaada waxay odhanayaan arkaanul xaji oo dhan waaba laba keliya, waa labadee, waa niyada iyo wuquuf carafa keliya wadaada odhanaya. Laakiin adiladu wadaadahaasi waxaa ka hoos baxay nusuus khaas oo meesha ku timid iyo ijmaaca hortood guntamay baa ka hoos baxay. Afartaasi la'aantood xaj socon mahayo, mana asaxaayo. Wixii intaa ka dambeeya caanadaati waa laba daba qabtaa baa ku furan. Intaa wixii ka dambeeya qiil iyo xugow irmaan waraabsi baa ku furan. Wadaadow saas ay ugu dhacday orod hadda la imow, haddii la gaari karaba, hadduu tegay dhiig baa lagaa rabaa. Neef hadda dhiig baa idinku ma aragtaan, boqol doran baa la iska jiidaa, kadibna in wixii la gowracin kale warbaad oo ma haysid. Soo sidaa maaha. Marka wixii intaa ka dambeeya caanadaate waa la daba qabtaa weeye, waxbaa kuu furan.